sawir gacmeedku waa hiddo dhaqameed kaalin weyn ka ciyaara dhisidda jiritaanka qaranka iyo kobcinta garaadka ummadda. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa soo noolaynta taariikhda bulshada, siiba marka ay bulshadu ku jirto marxalad isbeddel xawaare sare ku socda. Dadka leh xirfadda sawir gacmeedka waa dad leh dareen iyo faham gaar ah oo ka dhigaya in ay wax badan ku horeeyaan marka la dhex joogo bulshada caadiga ah. Sawir gacmeedku wuxuu door muuqda ka qaadan karaa xoojinta, ilaalinta iyo sare u qaadidda hidda dhaqameedka ummadda. Sawir gacmeedku wuxuu bixin karaa habab sahlan oo uu qofku u cabiri karo aragtidiisa, weliba taasoo sannado badan waari karta, iyadoo jiilal badan ay ka helayaan taariikh ay wax badan ku fahmaan. Sidoo kale, sawir gacmeedku wuxuu Soomaaliya beri samaadkii u ahaa sida kayd lagu ilaaliyo dhaqanka iyo hiddaha ummadda. Dadka hibada u lahna waxay lahaayeen maamuus iyo daryeel gaar ah. Ka hor dagaaladii sokeeye, Soomaaliya waxay lahayd matxafyo, maktabado, tiyaatarro iyo xarumo lagu ilaaliyo farshaxanka, suugaanta iyo sheekooyin dhaqameedka la xidhiidha. Haddaba xilligan aynu joogno, farshaxanku waxa uu sameeyey horumarro la taaban karo kadib markii shakhsiyaad aqoon durugsan u leh xirfadda artista ay dalka keeneen qalab si fudud u daabacaya shaqooyinkii artistaha muddo dheer ku qaadan jirtay, taasoo la jaanqaadaysa tiknoolojiyadda casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Professor Maxamuud Cali, oo loo yaqaano Jaani Dheere, waa aqoonyahan muddo dheer ku soo shaqaynayay xirfadda artistaha, wuxuuna marka hore ka hadlayaa waxa uu yahay farshaxanku. Sawir gacmeedku waa wasaal yidaha lahaa, waa cashar kaale, kaabiyaha casharka waayo. Maanta markaa ka hadlaysid maxuu ahay sheeg habartugaaga ka hadlowsaa, aada sawir libaax meesha ku sawirto, aad libaax ay ka shakaynaysa doonaa iyo dawaco iyo waxa aad sawirtid habartuga ka hadlaysid, ardayga waa fahmayaa. Waa xiriirka macalinka u fududaynayo inay cashirkiisa la fahmo. Shirkadda Sanjad waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala dalka ee iyagu ka shaqeeya howlaha farshaxanka iyadoo adeegsanaysa qalab casri ah oo markiiba daabici kara tiro fara badan oo adeegyada macaamiisha ah. Maamulaha Sanjad, Bedel Sheekh Maxamed Kulmiye, oo aan xaruntiisa kula kulmay, ayaa iga waramay marxaladii ay soo martay mihnada artistaha. Shirkadan taariikhdeedu waxay u laabanaysaa bilowgii 70-aadkii, waqtigaas oon ku howlgeli jirnay magac la yiraahdo Sagal Artist, iyada oo la isticmaalayo in la buufiyo ama lagu qoro buraash oo ahaa farsamooyinkii artistka ee waqtigaas la heli karay. Shaqooyin badan ayaana ku soo qabanay sidaas farsamada casriga ah ee adduunka ku soo biirtay, oo ah in laga guurahayo gacan wax ku qabashadii loona guurahayo mishimo marka loo fiiriyo qaybta daabacadda. Sidoo kale, Bedel ayaa xusay in tani ay tahay horumarin lagu sameeyey shaqadii artistaha. Sanjad, waxyaabii aan u aasaasnay waxaa ugu muhiimsanaa in aan la jaan qaadno farsamada casriga ah ee adduunka ku soo biirtay, oo ah in laga guurahayo gacan wax ku qabashadii loona guurahayo mishimo marka loo fiiriyo qaybta daabacadda. Aadan Afey, oo muddo dheer ku soo shaqaynayay artistanimada, ayaa soo dhaweeyey adeegyada casriga ah ee lagu horumarinayo shaqadii artistaha. Qoli ahaan, waxdaawaca sidi Sanjad oo kale iyo artistayaasha waa wax aad isu qaadan kara. Fikirkii ugu horreeyey oo la keenayna waxaan u malaynayaa Sanjad inay lahayd ina ahaayeen niman artistayaala oo horey artistka ugu shaqaysan jiray. Daabacaddan waa un wixii gacanta ahaa oo lasii kordhiyoyo, la badiyo, la casriyeeyey, sida wax walba adduunka loo casriyeeyey. Professor Maxamuud Cali Jaani Dheere ayaa mar kale ka hadlaya farqiga u dhexeeya adeegyada cusub iyo shaqadii sawir gacmeedka. Heerka hadda xirfadan marka la gudbinayo ah oo la daabacayo boor lagu samaynayo ah, heer aan ka gaarna runtii. Shalay ma qabin anaga. Joornaalka arkaysiin xagga xigta October ka qaban jirnay,
sawir-gacmeedku wuxuu noqon karaa aalad muhiim ah iyo astaan loo adeegsan karo in dib la isugu keeno bulshada kala aragtida ah si uu u abuurmo jawi isfaham ku dhisan, si kor loogu qaado nabadgelyada, dareenka wadaniyadeed iyo taageeridda horumar la joogteyn karo. Waxaa muhiim ah in la horumariyo farshaxanka, gaar ahaan sawir-gacmeedka oo astaan u ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Muuliid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.